وبرنامج كني عرورتا وربعين تينو حاينو كسوق عادن دونا عروري إسلام مركزين عينو كويج دونا مانتا وحيابها مركزي اللي يديك بهن يوم مركز إسكول كتكتان إيه صدق كلا إنا المركز ساعة دعذان والد كنا يمعلمين تينا كلا دوان بع مانتا وعيد عيد مانتا هذا عيار مانتا عيد hadaba inuu go bilownay warbixinteen nan kooban aruray waxa la idiga baahanyay markaad iskuulka tagaysaan inaad markaasii wadooyinka aad iska ilaalisaan xilliyada aad ka talaabaysaan oo aad intooda hareeraha iska eegtaan bisinkana aad qabsataan degdeg wadooyinka aad uga talawdaan si gaadiidka kala duwani aanu dhibaato idii soo gaarsiin arrurey waxa lagama maarmaan ah in iskuulka aad u dadaashaan maadaama oo la furay iskuuladii isla markaasina ku xisaabtantaan waxbarashadiina iyo sidii markaasi mustaqbalkiina aad u anfici lahaydeen waalidkiin iyo naftiinaba subaxda hore marka aad quraacataan waxa lagama maarmaan ah in basaska iskuuladeedii geeya inaad ku sugtaan goobo markaasii fiican oo wadooyinka ka yara durugsan iskuulka baska markaad raacdaan waxa lagama maarmaan ah inaad is ixtiraamtaan idinka dhexdiinno arruray waa inaad is caawisaan oo ka bilaa qalinka ah oo aad u dhiibtaan haddii aad haysaan qalin dheeraada sidoo kale caruurey waxaa lagama maarmaana inaad ku dadaashaan akhriska iyo qoraalku waayo aqoontu waxa la yidhaahdaa waa furihii nolosha caruurey waxaa lagama maarmaana inaad iska ilaalisaan beenta iyo balwadaha kala duwanba sidoo kale caruurey waxaa lagama maarmaana in aad adeecdaan macalinkiina waayo macalinkiinu waa waalidkiinii labaad oo aad marka uu soo galo fasalka uu doonayo inuu casharadeedii siiyo inaad ka aamustaan oo aad ixtiraamtaan caruurey ma haboona inaad markaasi raacdaan caruurta dhiggiina ah ee nolosha ka yar dhacday ee dibjirta ah caruurey waa inaad iska ilaalisaan saddexdan qodob waa qabyaaladda qaadka iyo xanta saddexdaba caruurey iska ilaaliya waa qabyaaladda qaadka iyo xanta caruurey waxaa lagama maarmaana inaad dadka shirixda san u adeegtaan oo aad markaasi si mustaqbalka mas-uul fiican aad u noqotid dadka shirixda san inaad caawisid waa mid meesha ku jirta oo lagama maarmaana iyada oo imika la galay xilliyadii iskuulka la dhiganayay caruurey waxaa lagama maarmaana in duruusta laydii soo dhigay ee iskuullada laydigu soo dhigay inaad buugga kala furtaan oo aad ka faa'iidaysataan xilliyadiina aad janiska haystaan ood waxbarashada ku dadaashaan waayo waxaa la yidhi aqooni la-aani waa iftiin la-aan caruurey meel kastoo aad joogtaanna warbixintaasi waxaa idinla wadaagay halkana ka soo jeedinayay waa adeerkiin caydarus yare oo idileh warbixintan warbixin kooban oo la mida intaynu ku kulmi doonno caruurey isma dhaafno meel kastoo aad naga daalacanaysaan caruurey aad iyo aad baanu idii salaamaynaa noolaadaanu idin leenahay farxad ku waara aad iyo aad baanu idii salaamaynaa dhinaca soo jeedintuna waa mr ayuubi akhyaare isma dhaafno